kulan looga tashanayo qorshaha istiraatiijiyada qaran ee beeraha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhuseemeen ugu furmay shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyay wasaaradda beeraha dowlad federaalka Soomaaliya iyo midda maamulka Galmudug. Waxaa ka qayb galay dhammaan shaqaalaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa looga aaminsanayaa qorshaha 5 sano ee soo socda beeraleyda dowlad goboleedka Galmudug iyo sida nolosha dadka reer miyiga loogu xiri lahaa beeraha. Cilmi Cali Gane, wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay kuna looga hadlay waxqabadka soo wajahan beeraleyda. Madaxdan ama mas-uuliyiintan wasaaradda federaalka ay ku darsadaan qorshahooda qaran ayagu intii ay qaban kareen way qabteen, laakiin waxaa qasab noqotay dadka la raba inay fuliyaan hawsha in wax laga weydiiyo oo la dhegaysto baahida iyo sida ay rabaan in wax loogu qabto. Marka maanta waxaa weeye waxaa noo furmaya kulankaas sureysiga ah, wacyigelinta ah, aan rabno inaan ugu gudbinno haddaan nahay wakiiladii Galmudug ee wasaaradda beeraha, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee wasaaradda beeraha iyo waraabka socda inaan ugu gudbinno baahida aan u baahannahay, waxaa la rabaa in wax nagala qabto iyo waxaan rabno inay wasaaraddu nagala qabqaato. Faadima Maxamed, warbaahinta City.